magaalada muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyn oo shirka tala qaran la yiraahdo oo lagu soo ururinayo talooyinkii dal iyo dibad laga soo keenay talooyinkaas oo noqonayo soomaaliyada cusub ee muxuu ahaa teermka dambe 2016-2020 sida dowladdu ay u dhaqmi doonto iyo waxa dowladda laga sugayo dadku ay u sheegeen si dadkuna ay u ogaadaan dowladda iman doontana ay u sameyso istaraatiijiyooyinkii iyo siyaasadkii lagu dhaqangeli lahaa taladaas qaran ee dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga soo ururiyey shirkaas tala qaran marka muhiimaddaas weyn oo qaran ayuu leeyahay